صباح وناكسن ساحي بيا لكم نسوا دوادا إذا عدا كل مية قط بذع تساقكم خلا دانتان وحوجوا وين؟ بوليس الصومالي أوحى ليه هولق الدهب بدن لغو قب تكسامي حافده هدك مداور تنا بدأ قبل كم بنادر. دقيمة هم رأيكم كجست الصومالي أوالشقيني سندل كنا بدك دي غين. دونالد ترامب أويس عزيلات وجو باقي إلهان عمر. مدحوينك وحكيين ككينيا أوشقيني الصومالي deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe oo laga soo sheegayo biyolo'aan baaxsan maamulka degmada cabud waaqee gobolka galgaduud oo ka dayriyey xaaladda barakacyaasha ku nool degmadaasi ciidamada ammaanka boosaaso oo wada hawlgal lagu qabtay dad la sheegay inay dadka tahriibiyaan dhammaan duulimaadyadii biljamka oo la joojiyey iyo maxaabiist ka baxsaday xabsi ku yaala dalka hayd

booliiska soomaaliya ayaa xalay howlgal dad badan lagu qabtay ka sameeyey xaafadaha degmada warta nabadda ee gobolka banaandir idaaaaaintasida faahfaahinta warkani uu kusii dheereynayo yoonis duraan cali أسكري سلاكيل كاترسان بوليس كسوما عليا يا حالي وحي هولغل كسامي ينحافظ هكالا حمر علي كمين يا حافظ كالو كمي دا دقمد ورطن نبدا يقوبل كبن عدير عيدا مضا يا وحال الشيغيين حالي قرو قرو باريين حافظ هكويا لدقمد او هبين دينا دافيا يكد عيين فلا لامن درو انتي وذين هولغل كي حالي عيدا مضا وحاي كسو قبتين دالي يا ربضان وكسو قنا حافظ هاي هولغل كسامي ينكويا لدقمد ورطن نبدا waxaa sidoo kale la sheegay in dadka qaar ay daayeen ciidamada halka kuwa kale oo ay ka shakiyeen ay soo wateen

duqeymaha mareykanka ay ga geystaan soomaaliya ayaa la sheegay in aysan dalka nabad ka dhigaynin shamis xasan haaruun ayaafaafaahi duqeymo badan uu maraykanku u soomaaliya kudoo beegsado al-shabaab nabad uma keenayaan dalkan ay dagaalladu aafeeyeen manakan iyo jabenyaan al-shabaab inay sii wadaan howlgalkooda sida ay sheegeen khubaro baaris ku sameeya dagaalka soomaaliya maqaal lagu daawacay wakaalada wararka u faafisa wadanka turkiga ee anadolo ayaa faahfaahisay sida aysan duqeymaha maraykanku nabad ugu horseedeynin soomaaliya iyo beddelkooda wadahadal ay tahay in la qaado si dalku nabad u ahaado soomaaliya waxay u baahan tahay wada hadal qaran taageerada beesha caalamka waa inay diiradda saartaa in nabad lagu soo gaaro wadahadalka ay dib u heshiisiin ku salaysan tahay cadaalad ayuu yidhi shadara guuto oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda koonfur afrika guuto ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay in ciidanka qalabka sida ay ka caawiyaan tababarka iyo qalabka si ay awooddooda ugu difaacaan dhulka ay haystaan awood shisheeye nabad kuma keeni karto waddan kale gaar ahaan meel ay ka jirto qaybsanaan سيدا حرد دو يا الشباب اي اودا غال سيدي دولد اسلامي اسمي ايه او سمين لحايين ايا كوكالي او ارما قبيل اودا غال لما ايا ايو هاد الكيس كو سيد داري قوتو سانده اودن بيه مرايكان كو وحاو ود... سانده اودن بيا حول غالو ودى تير امرايكان كو حول غال ام, ام ميدو غا Afري... waa howlgalka midowda africa ee soomaaliya amisom iyo ciidanka qalabka sida ee soomaaliya wuxuuna saddexdii sano ee lasoo dhaafay uu kordhinaya duqeymaha uu la beegsado al-shabaab duqeymaha mareykanku ayay kordheen na waxayna gaarheen todobaadyadi lasoo dhaafay taliyaha ciidanka ee mareykanka qaarada afrika uqaabilsan ee tomas welduser ayaa u sheegay guddiga ciidanka u qaabilsan sanadki mareykanku duqeymaha in duqaymaha soo laalaabtay ay ku guul darraysteen inay ciib tiraan al-habaab qaybta hoose ee ciidanka qalab ka, ka si sohik, si sida soomaaliya ayaa u baahan in la dhiso waxay u baahan yihii inay kordhiyaan ayna qaadaan mas-uuliyadda amnigooda aaayaa laga soo xigtay welluuser sida ay warisay anadolo sidaa darteed maraykanku in ka badan toban duqeymood ayuu soomaaliya ka geystay ay welluuser hadalkiisa kusii daray yuusuf sarankuma oo macalinka jaamacadda makarera ee dalka uganda ayaa sheegay in xalinta xaaladda soomaaliya uu wadahadal lamahuraan u yahay ciidanka qaranka oo la adkeeyo iyo weerarada al-shabaab oo la korhiyo midnaha ma xasilinayaan xaaladda soomaaliya ayuu hadalkiisa ku sii daray yuusuf sarankuuma waxa uu ku teliyey inay dowladda soomaaliya ay bilowdo wadahadallo kuwaas oo ay ku jiraan dhammaan dhinacyada al-shabaab ay ka mid yihiin kasakow in khubaradu ay ku doodayaan in wadahadalka uu xalka koowaad u yahay soomaaliya xaddana dalku kama jirto iy fafaalo wadahadal ku dhex mari karo dowlada iyo e al-shabaab sidoo kale ma mo muuqdaan mo awoodaha shisheeye ee soomaaliya taageera inay isku hawlayaan wadahadalsiinta dowlada iyo e al-shabaab mas shams disciplined... xasan haaruun madaxweynaha mareykanka donald trump ayaa ilhaan cumar oo ah gabar asal ahaan kasoo jieda soomaaliya kana mid ah golaha koongareeska dalkaasi ugu baaqay inay iska casiisho xubinnimada ay ku leedahay golaha koongareeska هذا الكم اللي حواليناه مريكن كايا دابا صعود اي دوان تنكبح السي الهان عمر يهود نعبني مولوك اي ذي كدبركي قرالا اي صودك دا تويتركا اي اد اولى لي شي مامولك يهود madaxweynaha maraykanka ayaa sheegay in raaligelinta ay ilhaan bixisay ay tahay mid kale dhiman isagoona ugu baaqay haddii aysan xataa iska casilaynin xildhibaannimada aqalka hoose ee dalka maraykanka ee ugu yaraan ka tanaasusho xubinnimada ay ku leedahay guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha kongareska maraykanka ilhaan cumar iyo rashiida daalib oo ah gabdha kasoo jeeda dalalka soomaaliya iyo falastiin ayaa dhowaantan ku biiray golaha kongareska mareykanka iyagoona aad loogu xanto inay aaminsan yihiin fikirka yuhuud nacaybka madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi kenya ayaa sheegay in soomaaliya ay ka taageerayaan sugidda ammaanka sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo liibaan nuur xasan

waxa uu sheegay in kenya ay dan ka leedahay soomaaliya maadaama labada dale ay daris yihiin halis ayay noqon kartaa in soomaaliya laga tago ayuu yidhi ruuto dawladda kenya ayaa waxaa saameyn xun ku reebay dagaalka dabadheeraaday ee soomaaliya al-shabaab ayaana ka fuliya weeraro khasaare geysta madaxweynaha kenya uhurug kenyaata ayaa horay u sheegay in kenya aysan nabad noqon karin inta soomaaliya ay nabad ka noqonayso taasi oo lamahuraan ka dhigaysa in kenya ay soomaaliya ka taageerto amniga labada dal oo dad iyo xuduudba wadaagah ayaa amnigooda wuxuu noqonayaa isusuran aan kala maarmin deegaano ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto biyola'aan baahsan farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinaya deegaano hoostaga degmooyinka jowhar iyo mahadaay oo ka wada tirsan gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan biila-aan islamarkaana dadka deegaanka ay saameysay biila-aantaasi xildhibaan mukhtaar xasan toure oo ka mid ah xildhibaanada hirshabeelle islamarkaana tagay deegaanada ay biilaanta ka jirto ayaa wax uu sheegay in dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada biilaanta ka jirto ay ku dhibaataysan yihiin deegaanadaasi islamarkaana ay hayso biilaan daran xildhibaan mukhtaar oo sii hadlaya ayaa wax uu baaq u diray hay-adaha samfalayaasha iyo maamulka hirshabeelle isagoona ka codsaday in shacabkaasi oy biilaanta hayso loo gurmado

marka meelaha ku yaalana sida badan aabn wtiga ada gaa markaabiyalagiy aboo onson ilaa laba boqolmaray oobiya hadii maarsa la gaabiydeegaano ka tirsan maamulka hirshabelle waxaa ka jira biila-aan daran iyadoona qaarkood ay ka jiraan deegaanadaasi dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka oo dib udhac xoogan ku riday dadka shacabka iyo deegaanada intaba مملكة الدجمة عبود واق اي قبل كجلدود ايا كديري حالا دبر كعيا شكون الدجمة سيدا ففاهين توركني ونوغوصو دري وريه ندوس مراب محمد عبد الوالي توحو dad barakacyaal ah oo ku sugana deegaano hoostaga degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduuda oo qaarkood ah xoolahoodii ayay uga leedeen abaarihii dalka ku dhuftay kuwana aya ka soo barakaceen koonfurta soomaaliya ayaa waxay ka cabanayaan inay haysato nololxumo hoyla'aan iyo daryeella'aan sida ayaynoo sheegeena qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada caabudwaaq muuse maxamed axmed waa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada caabudwaaq waxaana uu sheegay in aya jiraana dhibaatooyin nololeed oo haysta dadkaas سيوان الله يهدى هلن واح قرقاره. اسلام ركعنا يباهي وين اقبان سيد الله قعاوين لها. حق <applause> قرقار كعنضة هوي قهي عافماتك. وعن انت سر عيين يبغضن احرياء يكونوا ليهن ادتك بركة عياش اهماملك قلمت اغنى يقود بنيان. دتك سيدي باتيس انا سيد الله قعاوين لها. wa maamulkan noo doore maamul xooggan maahan maamul cashuurtaada maahan maamul galmudug oo hadda mataqaanaa taafula guud laga helo maahan eedaha caalamiguona mataqaanaa si fical degaanka dugumada okana marka waxaa na idaisiya waxa weye cabashooyi farabadan iya badan iyo iyagoo noo imaanayo oo magaaladii dulsaa qaarkood ku yihiin qaarkoodna marna magaalada ku noc joogaya maramiyigaas wixi qaraabaha iska aadayaan markaan dareenay ayaan dabnaynaa firino marka wax ad deen ilaa hadda shan suulaa tegay marka dadku nacbiyarina way jirtaa laakiin dadku ay farabaran yihiin marka cid dib u caawan celisay oo dandijin u sabaysay oo baahidoodii wax ka qabatay ma jirto maamulkuna wax aadda uu geeyay ma lahayn balse waxay ahayd balcabashooyinka jiro inaan soo qiimeeyo oo aan soo arko ewaa gartay waxaa maqlay caafimaad darro inay haysato iyo sidoo kale biyaha oo ku yar arrinka bal ka warran way jirtaa caafimadarra way jirtaa oo haddee hay-ado caafimaada ka shaqeeyaa meeshaas ma jiraan roobkiina mataqaanahadda sanadkii dawaa sifix baraago biya oma gelin marka biyala-aana way jirtaa maaragtay iyaina wey jirtaa caafimadarra way jirtaa marka sasaan waxaa ka muuqata mataqaanaa hadda baahiyeed oo kulayla ayaa soo galay marka saaas daraadeed baan mataqaana aribeylan gaarsigno hay-adaha marka maamulkii galmudug oo wala gsinahyamrkamudgaybuqoysaskani oo degan ilaa afar xero oo ku yaala deegaano hoos dhaca degmada caabud waaq i gobolka galgaduud ayaa muddo ka badana saddex bilood aanan helin wax gargaar ah baahyaha dhabta ah ee ay qabaan ayaa waxaa ugu daran cunno hoy iyo adeega xagga caafimaadkaa ciidamada ammaanka boosaaso ayaa wada howlgal lagu qabanayo dad dad la sheegay inay dadka tahriibiyaan cumar maxamed soomane ha ka waramohowlgalkan oo qaatay dhowr saacadood ayaa ciidamada amniga maamulka puntland waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka puntlan howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta gobolka bari waxaana lagu baadaygoobayay dadka dadka kala tahriibiya ee ku sugan gudaha magaaladaasi qaar kamid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in kudhawaad toban qof oo lala xiriirinayo inay kamid yihiin dadka dadka kale tahriibiya ee ka howlgalayay gudaha magaalada lagu soo qabtay howlgalkaasi taliyaha qaybta gobolka bari ayaa sheegay in warbaahinta ay faah-faahin ka siin doonaan natiijada howlgaladii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi waxaana dadka lasoo qabtay iminka lagu xiray xarunta xabsiga dhexe magaalada boosaaso iminka su-aala lagu weydiinayo boosaaso oo xarun ganacsi u ah maamulka puntland waxaa ku sugan boqolaal tahriibayaana kuwaasoo isugu jira soomaali iyo etoobiya iyagoo doonaya inay ka tahriibaan gudaha magaalada boosaaso waxaana ay doonayan inay gaaraan gudaha dalka yemen tallaabada howlgaladan ayaa kusoo beegantay kadib cabashooyin ay soo gudbiyeen waalidiinta kusugan magaalada kuwaasoo ay sheegeen in dadka dadka kale tahriibaya ee kusugan magaalada so ay doonayaan in caruurtooda ay shirqool ay u dhigaan maahan oo keliya markii ugu horreysay tallaabadan in ciidamada amniga puntland ay howlgalla dadka dadka kale tahriibiya ay ka sameeyaan gudaha magaalada boosaaso iyagoo kusoo qabta dad lagu eedeynayo in ay dadka kale ka tahriibiyaan xeebta magaalada boosaaso ee gobolka bari dhammaan duulimaadyadii ka bixi lahaa eo kuwa soo geli lahaa biljimka ayaa la joojiyey muddo hal maalin ah kadib markii shaqajoojiin ay wadanka ka dhaqan gashay sidaasna waxaa ku dhawaaqay waaxda duulimaadka shaqojoojiinta dalka ka dhaqangashay waxaa ku dhawaaqay saddex urur ganacsi oo waaweyn hay-adda duulimaadku waxa ay sheegtay in shaqaale ku filan uusan goobaha shaqada joogi doonin sidaas darteedna ay lamahuraan noqotay in la baajiyo duulimaadyadii waddanka oo dhan lix saacadood ka hor inta aysan bilaaban shaqojoojinta guud shirkaddu ma haysato faham ku saabsan shaqaalaha inta ay socoto shaqojoojinta oo caawa bilaabanaysa ayaa lagu yidhi war ka soo baxay waxda duulimaadka beljimka ee skhis shaqaalaha skis kuma aysan dhawaaqin in ay shaqaynayaan ama in ay shaqaynaynin inta shaqojoojintu ay jirto ayay waxdu ku sii dartay iyadoo sharaxaad ka bixinaysay hubalnimada in ay duulimaadyo ay dhici karaan ugudambeyntiina dhammaan toddobaatan iyo siddeed maxaabiis ah oo ku xirnaa xabsi ku yaalla koonfurta heyti ayaa ka baxsaday goobtii ay ku xirnaayeen sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska maxaabiista ayaa ku guulaystay in ay ka baxsadaan xabsiga ekowan kadib markii booliiskii ilaalada ka hayay ay ku baxayn mudaharaadyada dawladda looga soo horjeedo oo dalkaasi ka, dal ka soconaya booliiska qaranka heeti ayaa sheegay in ay bilaabayaan baaritaan ku saabsan dhacdadan dhacdadan ayaa waxay imaanaysaa maalin kadib markii afar qof ay u dhinteen mudaharaadyada looga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi ee jovenal moys guud ahaan warkii subaxnimo idaacadda kulmiya aad kala socoteen waa nag intaa cidda warkana uu sheego waxay dib uga daalacan karaan beejkan internet-ka ku leenahay ee kulmiye news ocom ama kulmiya news o net idinna waa ku mahasantihiindhegysigawary